khilaafka Soomaaliland ka taagan ee dhinaca la xiriira furista ururada siyaasadda ayaan jecelay balaarinta in aan wax ka weydiiyo siyaasiga weyn ee Cali Guray bal arintan waa arkaysa hadda xaalad halka uu marayo dhinac waliba dhinacii kale uu sharcigiisi isagu banaystay oo uu leeyahay sidaan saxay sidaan ururaduna kuma furmaan af madaxweyne iyo af wasiir midna ee waxay ku furmaan xeer xeer nambar 14 la yiraahdo xeer nambar 14 kiina waa kan la isku haysto marka inta dadka kale weydiinaysaan bal madaxweynaha iyo wasiirkiisa waxa soo weydiisaan inuu afkooda ku furmay ururadi iyo inuu xeer ku furmaan waxaan leeyahay xeer buu ku furmaaya xeerkiina ma yaalla waa ka maxkamadda la iskula maqan yahay haddana waxa layna leeyahay saacadda aynu joogna uu furayahay marka waxa weeye taasi wuxuu caddaynaysaa in waddadii toosnayd ee aynu haynay ee doorashooyinka iyo ururada iyo guurtida iyo waxaan aynu ku kala nidaamin lahayn ee weliba uu madaxweynuhu soo jeediyey laga beeray oo dhul qarfo ah iyo mugdi iyo madow ee ah hadda loo beeray waxay nagaga soo bixi doonaan cid garan mayso marka kulli khilaaf siyaasi ah oo toos loo geliyey dalka ayuu baan u arkaa anigu ururadu way furan yihiin Cali Guray oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay xildhibaanadii xeerkaasi horgeeyey maxkamadda sare waa hay-ad sare oo laga dacwoon karo waxa iyadu ay soo saarto laakiin waxa ay soo saartaa inuu gar yahay iyo inuu gardarro yahay iyo inuu xaq yahay iyo inuu baadil yahay labadaba way soo saari kartaa laakiin meel ka sarreysa oo loo noqonaya runtii ma jiro midna tuhum wuu jiraa oo dee dadkan mucaaridkii waxay muuse uu ku xantaan inuu yahay nin qabiil yaho qabyaaladeed anigu se nin qaran iyo nin qabiil midna uma aqaan madaxweyne horta wasiirka maaliyadda ka dhigay inaa adeerkii taariikhda Soomaaliya inama soo mari soo maaha maxkamaddii saraa joogta janankii ciidanka wuu yahay saddexdaa nin marka ay raggu tartamayaan ee saddexdaasiba ninka kursiga ku fadhiya ilmaadeeradii yihiin dee tuunka iyo shakigu wuu imanayaa marka maxkamadda sare waxaan qabaa dee inay kalsoonidii ummadda lumiso oo ay baadil xukunto iyo xeerka aan cidina ka doodin madaxweynuhuna soo jeediyey kuwii aqbalay ma ay noqdaan baadil ya xeerka madaxweynaha soo jeediyey kuwii madaxweynaha ku raacayna ay gardarnaadaan kuwii madaxweynaha yidhi ugu diidana ay toos noqdaan taumalayn maayano Cali Guray oo aan hor dhigay su'aala bal xisbiyada mucaaradka fariinta uu u dirayo maadaama murakan oo CG tama aan u dan ahayn Soomaaliland waxa uu yidhi xisbiyada mucaaradku anigu waxaan leeyahay xaq baa ku joogtaan waxa u leedihiin xaq 13 Noofambar inay doorashada madaxweynuhu dhacdo hadday halkaa idinla dhaaftana wixii idin yaalla ma jiro imikaba haddaba ogaada anu biradu waxaan 90% baan raacsanahay ee ciro ee cabdiraxmaan 10 maxaan la haray oo haddii doorashadaas 13 Noofambar ay la dhaafto ay waxaan ogahay wax badan markaa isbedelay dalkuna xaalad kale gelay xaaladda wax ka soo bixi doona anu garan maayo laakiin haddii dhacayso 13 Noofambar waa sidaa sheed siyaasi Cali Guray oo aan su'aalay bal in uu wax fariina u diraya madaxweynaha Soomaaliland wuxuu si kooban ii yidhi madaxweynaha waxba looma sheego isagu ma wax sheega hadda horta isagu tawdooni laakiin anigu tiyaaran ku raacsanaa waayo legacy magac iyo manfac wey tii hore isagoo qabtay doorashadii saarnayd hadduu labadana sidii hore ku guuleysan lahaa ama ha soo baxa amay soo bixin dee wuxuu ka tegi lahaa taariikh lagu xasuusto taariikhdii lagu xasuusan lahaa ligasiga u noqon lahayd imika la yidhi gacantaada ku burburi adigu dee wuu aqbalay Patrick Osar Maxamuud Telefishanka Sahan.